agoniyo umadda dahayno ala gudahay alanki musabbihi wadana danihi sagarka benta gudka darto iskuduni dhiniyo laadiyo walaalimo dadka nolol la jecele musabbihi wadana danihi sagarka benta gudka darto Dunni dhiniyo, daadiyo walaaliyo, dadka nolol la jecele. Muuse Biixi Cabdi musharaxa madaxweynenimada xisbiga kulmiye ee la doortay aana gudoomiyaha kulmiye waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1984kii. Waxa uu sanadkii 1960kii u dhameystay iskuulkiisii hoose iyo dhexe, khaasatan biyadcaga hoose ee magaalada Hargeysa. Sanadkii 1970kii ilaa 1973kii waxa uu iskuulka Camuud ee magaalada Buurama ku dhameystay waxbarashadiisii sare. Wixii intaa ka dambeeyey, Muuse Biixi Cabdi waxa uu shahaadada digriiga cilmiga pilotka diyaaradaha oo ku soo bartay waddankii la oran jiray Kirgistan ee midowga Soviyeti. Gudoomiyaha xisbiga kulmiye aana musharaxa madaxtinimada la doortay, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ka mid noqday 26 qof oo markii ugu horreysay loo qaatay ciidanka Soomaalida. Muuse Biixi Cabdi markii dambe waxa uu noqday ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ee la oran jiray Afasiyoon. intuu ku jiray ciidamada cirka Soomaalida waxa uu toobar kala duwan ku soo qaatay dalalka Aasiya iyo midowgii Soofiyeti oo la xidhiidha howlaha dhinaca ciidamada militariga, khaasatan kuwa diyaaradaha oo Muuse ku takhasusay. Sanadkii 1980kii wafdi ka socday dowladdii Soomaaliya oo militari u badnaa waxay booqdeen magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Muuse Biixi Cabdi wafdigaasi ka mid ayuu ahaa waxaanu toobar ku soo qaatay hubabka iyo qaabka militariga, khaasatan gobolka Ohio. Cadaadis xooggan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku haysay gobolladii waqooyi ayaa sababtay in saraakiil iyo siyaasiin tiro badan oo Soomaaliland ka soo jeeda ay ka goostaan dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, iyagoo ku biiray jabhadii SNM. Muuse Biixi Cabdi musharaxa kulmiye aana gudoomiyaha kulmiye waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ku soo biirtay SNM. 5 May 1985kii ayuu magaalada Dubai diyaarad ka soo raacay, halkaas oo si rasmi ugu biiray jabhadii SNM. Waxa halkaas uu ka bilaabay dagaaladii adkaa ee dowladdii Maxamed Siyaar Bade lagala horimid. Waxa uu ka qayb qaatay shirar muhiim ah oo SNM khadadka dagaalka iyo sidii Soomaaliland loo xurin lahaa ay bilowday, kana bilowday gudaha Itoobiya iyo Soomaaliland. Ismaaciil Maxamed Cusmaan macal shaqo leh oo ninka dhexda fadhiya, waxaa gaashaanla sare muddo dheera ciidamada ka soo shaqeeyey, markii ugu dambeysana ahaa taliyaha dugsiga madaafiic ee Hargeysa. Markii dambe waxaamay Maxamed Cali gaashaanla dhexe ninka shaqa cad oo ahaa madaxa howlgelinta gaaska labaad operation officer second division Hargeysa. Markii dambe waxaamay gaashaanla Xuseen Xasan oo duuriye ahaa ciidanka cirka ah, ahaana madaxa howlgelinta amriga xamar. Markii dambe waxaamay halkan waxaa kaloo barataan kuwa garanaysaan raggii cadaasay SNM ciidamada ugu horreeya waxay soo galay waa Musanadi oo ninka dutaa xiran iyo Axmed Jabaan oo ah ragga dagaalada soo saareen markii horan ahaa isigana iminkana ah saraakiisha waaweyn ee dagaalada. Intaa waxay dheer waxaan u fidinayaa abiil ama baaq saraakiisha kale Soomaaliyeed ee ku hadhay gacanta cadowga. Saraakiisha waxaan leeyahay waxaan ka xumahay in rag badan oo aan garanayo aqoon iyo garashaba ku ogaa ay maanta wax ka wadaan dagaalka dadka Soomaaliyeed ugu meel taliska Siyaad Barre. Dacaayada badan ayuu SNM ka fidiyaa oo ah waxay doonayaan inay goori ugu goostaan
waxay doonayaan inay ummada kale ee deegaan xaqaan waa dadka raagii Soomaaliyeed waxa uu sheegay waxaan u dagaalamaynaa inay tahay dhulka Soomaalida maantii oo laga xoreeyo qariska fashiska in la helo maamul dad ka wada qayb gala oo garsoor xad arag waa ismu kayam waxyaabaha kale lagu xasuusta muuse biix cabdi waxaa ka mid ah shirkii lagu doortay cabdiraxmaan axmed cali guddoomihii azlam iyo xasan ciise jaamac oo aan jiray ku-xigeenkiisa sanadkii 1999 halkaasi deegaanka balugbadle azlam waxay ku doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeen shirkaasi muuse biix cabdi waxa uu ahaa guddoomiyihii guddiga shirkaasi shirkaasi si hannaan degan oo jawi degana ayuu ku dhacay waxaana madaxweynaha iminka talada hayay Soomaaliland Axmed Maxamed Siinay maalintaasi xilka ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali xiriirintii Muuse Biixi iyo guddoomintiisi waqtigaasi dib aynu daawano iyo qaabkii shirku u dhacay شن و آموز نابغوی سگاشن یه گودومیا نابغوی گوی سگاشن گودومیا اون رو که نتاق و دانی که سوماله و اگر waxaan ka jeenayaa adeegyada in balduur balduur ka qorto dhul soo taayo iyo ka baxo isqabashadii iyo ku jirsiidii halkaas ima dhigtay ee waqtiga faraha badan inaga dhisay qorshada ku jiray inay haniye aynan haddii aanay dadka ku soo xirin waxa la yaalo isku doonayaa ma jiro shanaad ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee uu maanta codkiisii ku helay. Talabaad waxa weeye nin unbaa soo bixi lahaa labama soo wada baxdeen isagaa ku soo baxay isagaynu la shaqaynayna. Dimuqraadiyadtaas weeye qawaaniin bay leedahay hab lagu dhaqmay leedahay si lagu wada noolaadaa bay leedahay waxaad moodaa markaa inaynaan yara baran waa si u sii soconaa adkaysigeeda ha la yeesho xilif hadday leedahay ha laga boodo xanuun hadday leedahay ha loo adkaysto ka karadii wax weyn moodin alo qof baana hado tahriyaad wanaagsan oo umad ayaan siinay cabdiraxmaan raggaan isugu dhownahay weeye hadii bayd maayo intii la dhigeen bana waxa muhiim ah waa la qaba walaaladeedii hore ina aynu hareerta qabanno horaahay cashar wareegtanintii horeyno ahaato aan ku caawino walaalkeen guusha weeye tan muhiimka yihii nin waliba taas wax ka helayaa mshad guddoomiye point for baan gacanta usaagaaru hada kala geli maayo weye waa iska caado siyaasadday ka mid tahay dimuqraadiyadday ka mid tahay waxa aynu dagaalamayno ee u halgamayno ee halkaa ina dhigay ee ummaddeenni halkaa waray ee bacadka ina waray waxa weeye waa xaqdoon waa dimuqraadiyad ka mid tahay asaaska xukuumadda ay ku taagan yihiin nidaamka loo yaqaano dimuqraadiyad macnaheedu maaha waa la isku dhacayaa macnaheedu maaha waa la isku dirayaa macnaheedu maaha waa lagu kala tegaya shirkeenna halkaa socday muddada dheer waa maqlayseen ninkii saaka ina wacadeeyey in kastaba aan fadhino wax kastaba aan haano cadowgeennu aad iyo aad ayuu u jeclaa inaynu ku kala tagno ama aynu iskaga hor nimaadno ilaahay kamana dhigin kamana dhigi doono weligii yaallihi dimuqraad allahu akbar allahu akbar waxaan idin sheegayaa haddii aanu howlaha rag saaxiibadaada walaalahaya
وحوق إسقاف كرواي جري تاس وو عادية ووح نظام كديمقراطية تكمله ووح أساس كوش بسرعة تكمله وحدي شريعة وحرو إسقاف ندون بنسقاف هني هدي سكر له أركي وإجسامح وحكا هدي شريعة وأنبلن إذا كقارية إن سبوا إذا حوشي دي يحلكي إسارة إما كرأي سارا وكل جينا ورا سارا أنوار الدونو على شقي الدونو سنية دي تعدنا وقتلتو وقانك عصب مامرك عصب يهلكنك إنت بقى أوشي نهلكي أنك كتير الدونو gudoomiye muuse bii abdu waxa uu ka mid ahaa sidoo kale masuuliyiinta iyo saraakiisha ka qayb qaatay aasaaskii golaha guurtida ee Soomaaliland ee lagu aasaasay deegaanka madaweyn ee degmada Farweyne hoosimada halkaas oo in ka badan 200 oo ergay oo beelaha Soomaaliland ay isku yimaadeen si nabadgelyada iyo kala dambeynta deegaanada Soomaaliland loo soo celiyo waqti jabadeentii SM laga soo noqday مشرحة مدحوينها إي حسبيغا كولمية مجاهد موسى بيحي عبدي وحا او دور لحاد لكا سوقاتي شراركي كدعي بورمي هرقيسا برعو شيخ إي نبادين تا أيو كا سوقي بقاتي تسالعهان شركي لغو سو دورتي مدحوين عقال إي مقالة بورمي مشرحة موسى بيحي عبدي قدوميا حسبيغا كولمية حلك وحا وغو ريي إي حكومة دي سومان لانو كا قبطو وحا يحيد حكومة دي مدحوين عقال sanadkii 1995kii waqtigaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha musharaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi abdi waqtigaasi dalka waxa ka jiray dagaal sokeeye waxa uu ka qayb qaatay nabadeyntii beelaha walaalaha ah ee Soomaaliland oo dagaal waqtigaasi ay dhaxmareen waxa uu sidoo kale door ku lahaa adhisitaankii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland iyo hanaanka maamul ee dawladnimo musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi abdi hanaanka xisbiyada badan ee Soomaaliland waxa uu ka mid noqday xisbiga kulmiye 2002 waqtigaasi oo ay dalka ku soo fool lahaayeen doorashooyin kadib geeridii maxamed xaji ibraahin ciqaal ololo xoogan oo dhinaca tartanka doorashada ah ayaa dalka ka bilaabmay waxa uu ka mid ahaa masuuliyiinta ka qayb qaatay in kulmiye iyo ololihii uu doonayay inuu kursiga u qabto waxa noo sharaf ah sida weyn aan noo soo dhaweeyay waan yaqaan doonay laakiin maanta sharciga aan noo ogolay inaan hadda khudbada dheer ka jeedino sida darteed waxa eray mahadnaqaad roonaya oo soo dhaweeyay saawana Nelson Mandela مشرح مدحوينها حسبيغا كلمية مجاهد موسى بيحي عبدي شراركي قولها دحي اي كلمية ايوكا قيم قاتي سندكي لبادي كوني سديدي وحان الله دورتي قدوميها كوباد اي حسبيغا كلمية شروينه لغو قبتي اباسادور هوتيل وحانو سديدي سندود اي كلمية معارضك احاو كمدها هرمودكي كلمية اي اولالها دورشادا iya kambeynka bilaabay isagoo safarro badan oo kala duwan ku soo maray gobolada dalka kuwaasi oo la xiriiray kulmiye markii talada wadanka xisbiga kulmiye uu ku guuleystay sanadkii 2010kii ee madaxweyne Axmed Siiraan loo doortay madaxweynaha waxa muddo
كير لبا بلود لو دورتي قدوميا حسبيغا كلمية مجاهد موسى بيحي عبدي يدو مناسبات بلادان لوغو قبتي منصور هوتيل اينو قدر كنا سنو حلوريجين تي وقتقاسي اي مجاهد موسى بيحي عبدي ولوريهي حسبيغا كلمية مجاهد موسى بيحي عبدي مشرح حسبيغا كلمية مدحويني حسبيغا سي كلمية مددي وقدوميا حسبيغا وهيي وحاو سعودا لك لدوان كتغي الدلال اي كميدا هايين افريكا سيدا تنسانيا يوغاندا ايتوبيا جابوتي هالكاسي او شرك لدوان وكاقيم كلي سيدا كلانا وحاو سعودا الكتغي دلالكا مريكانكا انجريسكا تشاينا halkaas oo masuuliyiinta iyo saraakiisha ugu soo sareysa wadamadaasi uu kala qayb galay shirar iyo kulamo gaar ah taasi oo uu ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi muddadii 5 sano ahayd ee xukuumadda kulmiye waxa soo maray isbeddel siyaasadeed oo waayihiisa iyo waqtigiisa lahaa
مشرح مدحوينها حسبيغا كولميه انو جغدا لو دورتو waxay la soo martay waayo adag iyo culays siyaasadeed oo weyn oo shacabiga Soomaaliland uga wada warhayeen Muuse Biixi Cabdi intii siyaasadda uu ku jiray waxa uu cilmiga siyaasad ku diyaariyay jaamacadda Hargeysa waa aabe qoyskiisu degan yihiin magaalada Hargeysa